wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu adkeynayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sanaag iyagoo beelaha deegaanada dirtu ku dhaxmareysan ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada isla markaana faray in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo nabadgelyada ka shaqeysa wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ayaa sheegay in dawladda Soomaaliland ay gacan bir ku qaban doonto cid kasta oo nabadgelyada abuurta isla markaana colaadada deegaanada gobolka Sanaag sii horinaysa waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dawladeed oo ah colaadada maanta fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dawladeed waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumadda qaadaysa cidan laala ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda hadday ciidan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday xubno kale tahay waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya ilaahaynaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo waa xukuumadda taasaanu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qaybka ah ama danaynaysa in nabad la helo taasaanu ku wargelinaynaa waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabadoodii waxba ka bedelin waxaanu baaq u diraynaa dadka reer fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo laba wii ka hor shaqaaqa ka dhacday marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiyadaynaynaa wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiya waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leegaay dhacdo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Suluub Maxamed ayaa sheegay in qaranka Soomaaliland ay dhibaato ku tahay soo noqnoqoshada colaadda gobolka Sanaag isla markaana xukuumaddu ay go'aamo adag oo gacan bira ay ka geysanayso si deegaanka nabadgelyadiisa loo soo dabaalo halkan waxaanu soo taagnay markii la rogrogay talada ay soo noqnoqotay waxay noqotay boo ku taalla Soomaaliland aagga ceelaf weyn iyo fadhigaab iyo darar weyne iyo inay wax ka dhici jireen wixii ka dhacayay dhowrkii sannood ee ugu dambeeyey shanti sannood ee ugu dambeeyey boog bay ku noqotay Soomaaliland waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan inta hawsha isku haysa ee isugu timaada ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maaha inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen nafaha kale ee reer Soomaaliland iyo magaca Soomaaliland u tudhi waayeen xukuumaddu waxay go'aansatay sidaa wasiirku sheegay in gacan bir ah wax lagaga qabto inaan naxariis dambe loo gelin mar hadday tashan kari waayeen in loo taliyo culimaan la isugu yeedhayn cuquul kalaan la isugu yeedhayn kharash dambaan lagu gelayn waxaa inkaas waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecel ee reer Soomaaliland dhagf taagan tahay inay xukuumadda go'aanka qaraar qaadatay laguna taageero.